بوغر فيصل عسما فارح وشير تراد كو غبتي مقالة دبرعاية وحاو كهد لي حالة دابارة دي مدوين كيو دنبيي باكا تاقنيد ديگانا دا قبلة دي سومالي لان كترسان قارحان قبلة دي بريقة سومالي لان بوغر فيصل وحاو حكومة دي سومالي لان دادك شعبكا يسودو كلا سحاب دي سياسة دبوغو باقي إن لغا قيب قاتو حالة دابارة هي باسنيكا تاقن ديگانا دا قبلة دي بريقة سومالي لان وحانو سيدو كلا بوغر فيصل وتلمامي ميسانية دي سند كي لان سيحييني وحوين كا قبان كرتو حالة دابارة وانا كان بوغر كواريمي هاسي كهد لايا سيدين ودو اكسونا maanta dalkeena waxa ka dhacday abaar ba'an oo baahsan oo dunyada gaabisay dadkiina sigtay taas oo aynaan xoog xoolo xeelad iyo xigmad iyo xeertoon u lahayn intii aanayna helin oo aynaan uga diyaar garoobin mar haday sidaa tahay waxa ay nala gudboon xagee baynu u cararaa koow iyo sidee baynu uga baxnaa waxaan leeyahay waxa inuu qararayna xagga rabbi dhamaanteen aan toobad keenno ilaahay u noqono jidkiisa toosan ku toosno gacmaha kor u taagno ka kali ahaan iyo ka wadar ahaanba ilaahay bariyadiisa laguma qado aan ku celcelino waa talabaada waxa inala gudboon sidee baynu u maareynaa waxaan leeyahay maareynta waxaynu ka bilaabaynaa miisaaniyadda qarankeena ee la ansixiyey waa 306 milyan iyo dheeraad sidoo kale 5 milyan oo dambana bangiga la dhigo waa laga daba geeyay taasi waxay noqonaysaa 307 milyan hadii sanadka tirsiga miilaadiga lagu bayskareeyo waa 305 sanadka miilaadigu iyo 6 saacadood taa macnaheedu wuxuu noqonayaa maalin kasta miisaaniyadeenu waa 1,4,900 way nagu ceeb waana wax laga naxaa ummad miisaaniyadeedu maalin kasta ay tahay milyan dadkeedu inay baqtiyaan xoolahood dadkoodu inay baqtiyaan macaluul iyo raashin la'aan inay u baqtiyaan sidaa awgeed waxaan leeyahay miisaaniyadeena maalin kasta ku bayd garaysan 1 milyan haddii saacada loo bedelo maalin kasta miisaaniyadeena waxay ku bayd garaysan tahay $24,000 haddii daqiiqada laga dhigana maalin kasta waxay ku bayd garaysan tahay $700 ummad daqiiqadiiba $700 miisaaniyadeedu ay tahay waa dhibaato weyn inay macluul u baqtidaa sida awgeed waxaan leeyahay 10 maalmood aynu uga quudno ummaddeenna miisaaniyadeenna faraha badan taasoo macnaheedu noqonayo 10 milyan aynu ugu deeqno 2 milyan miisaaniyadda loogu daray iyo 5 milyan oo kale aynu ugu daro iyo 3 milyan 10 milyan ummaddeenna aynu ugu deeqno oo kaga saara maanta dhibaatada sida awgeed waxaan leeyahay miisaaniyadeenna halkii daqiiqadba $700 ku bays garaysan aynu u quudno dadkeena oo maanta kaga badbaadino masiibada ku habsatay gobolada sool sanaag iyo togdheero u daran waxaan leeyahay bal bal 2 maalmood ha loogu deeqo taasoo macnaheedu noqonayo gobol kasta in 2 milyan la siiyo si dadka looga samato bixiyo abaarta baana haysata waxa kaloo ina haysata maanta arad siyaasadeed waxaad moodaa siyaasadda inaynu ka aridnay siyaasadda wanaagsani waxa ay la jaanqaadaa marxaladda ay bulshadeedu ku sugan tahay siyaasiga wanaagsan waxaa looga baahan yahay inuu dhug u yeesho ummaddiisu waxa ay ku sugan tahay iyo marxaladda ay ku jirto maanta dadkan iyo dalkani durbaan iyo doorasho iyo degdeg midna uma baahna waxay u baahan yihiin siday u soo doogi lahaayeen innagoo isku duuban in laga shaqeeyo waxaan kaloo baraarujinayaa guddida qaranka abaaraha aynu u bixine ereyga jawaab baynu ka dhignay aynu ka dhigno guddida qaranka abaarta waaba inagu badatay markaynu abaaraha u bixinay bal aynu ku soo koobno guddida qaranka abaarta wax allaale iyo wixii muxsiniinta iyo qurba joogta iyo xukuumaddu ay bixinayaana cid kale ayaan loo dhiibin iyaga ha loo dhiibo iyaguna sahan dunida ha ugu bixeen ha soo arkeen dhulku siduu u kala dardaran yahay ha u gaarsiiyeen akhiiran waxaan kaga baxayaa hadalkii ugu dambeyntii gun waxaan uga dhigayaa maanta dalkani wuxuu u baahan yahay dadkiisa sidii loo badbaadin lahaa sidii loo heli lahaa kadib ummad codaysa iyo dad tartama labadaba maanta wax lagu tartamo iyo cid tartanta iyo meel lagu tartamo midna ma hayno waxaynu u baahanay ummaddeenna dhulka jiifta inaanu ka kicino dadkii laftigoodu galbeedka tagay waxaan maqlay xoolihii dhaxan baa ka dishay sidaasi lamida war dadkeena maanta miisaaniyadeenna 1 milyan maalintiiba sanadku waa 305 maalmood iyo 6 saacadood 10 maalmood oo keliya dadkeena aynu ugu deeqno shirkadaha waaweyn ganacsatada qurbajoogta iyo tijaarta ilaahay dartii wuxuu bixiyaa maan leeyahay muxsiniintu guddida abaaraha waxa ay karayaan ha ku soo wareejiyeen qof kasta oo wax bixin karow ka qayb qaado dadkaaga sidaad u badbaadi lahayd qof kasta oo doonaya inuu kursiga u baxow ka qayb qaado dadkaaga sidaad u badbaadin lahayd ha ku mashquulin maanta in
in cod iyo tartan iyo doorasho ay dhacdo ee ku mashquul dalkaaga iyo dadkaaga sidaad u badbaadin lahayd waxaan kala hambalyeynayaa salaadiintii maalintii dhaweeyd sida mugale uga shaqaysay arintii isu soo jeeday xisbiyada qaranka gaar ahaan wadani iyo kulmiye kuwaasoo isku seegay xinkii siyaasadda ee ka dhashay buunabuurkii iyo barabagaandadii xamar ku saabsanayd iyo xasuusintii wixii tagay waxaanid bakayle faganaraga xorta Star TV burco